السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنا وناكسن ملك استوى joogtaan iyo si walba la socotaan walaalaha channelka dhaqankaaba aad iyo aad baan salaamiyaa waqti kasto idin tahay wanaagsan oo wacan inta kadib maanta ku soo dhawaada hilib reerkii way degay waa nabad degay waa intu sidaan ku degnay maanta markaa waxaan tusaynaa neefkii aan qalanay orgiga yar oo dhaylada ayaan qalanay wax dad casumaad iyo wax kale midna maysan ahayn anaga nafteena u qalanay maadaama ay rabadaan ahayd oo wax way bil rabadaan ahayd bisha rabadaan oo dhan roobku da'ay wax xoolo lama qalan reemiyiguna hilib waxa ugu dhowday xoolaha marka ay ilaashanayaan marka xoolaha ay ilaashanayaana markay ayaan joogan bay mid qashaan waliba markii xooluhu cayilaan roobka ay roobka u degaan marka waa neefka ugu horeeyaan qalanay insha Allah waxaan rabaa marka halka inaan kugu tuso ama aan kugu soo bandhigay ina horta gabdhaha waliba sida neefka marka loo qalay ka faa'iideystaan marka horta hargi baa laga bixinayaa sida ayaa harga looga bixiyaa neefku uu dilan yahay waxa dilay hada dhiiga meesha hargay u dhaxeeya ama maqaarka sababta qanid ka muuqda ilmihii loo diray liiri xilligu waa xilli maalina neefka soo wada orgi buu ahaa ayaa soo dilay ulbay la soo dhaceen marka inta badanna waxaan arki jiray magaalada markaan joogay neef marka suuqa inta laga soo iibiyo sidaan kala noqda oo leeyahay marka dadkii soo raray ama soo kaxay ayaa sidaan u soo galay marka runtii waan ka xumaday kulli saqiir bay ahaa ilmaha loo diray ilmo yar oo saqiir raabay ahaayeen waliba aad baa loo maagay ma la ogaan lahayn marka hadda la qalayo la arkay ayaa la ogaaday marka mowduuca hadii aan u soo laabto iska baro sida ariga loo qalo marka qarbi kugu imaan kartaa waliba dumarka magaalada jooga xoolo qalka kaliya wax u dhiibtaa dib ma lahan qasabna ma inaad mar walba qof aad wax u dhiibato adigu waad qala kartaa shaqooyinka aad qabataan kama duwana neefka la qalayo ama ariga la qalayo marka waxaan dhihi lahaa walaalaha qaaliga soo dhawaada sidaas harga looga bixiyaa midida caarada hore ayaa la qabanayaa si harga inuu wax u gaarin oo hargii hilibka loo kala reebo ama maqaarka saaw taqaanid neefkana markii la qalo waxa ugu horeeya la qabto waa in harga maqaarkii laga saaro marka waa ka hada xibnii la jarjarayo markii harga laga saaro maqaarkii laga saaro xibnaha ayaa sida loo jarjaraa maalin dhaweyto waxaan soo dhigay alabari ama iidi ku saabsanaa anigoo leh xibnaha ama hilibka ragga dumarka qaar baan waxaan arkay qaybta TikTok-ga iyo waliba YouTube-ka waa dadka fariimooda wana akhristaa falcelintooda mar walba waxaan jeclahay qofka waxyaabaha markaa aan soo dhigay falcelintiisa inaan ka jaahil bixiyo wixii su'aalo ku jira marka dad baa ka xumaaday hilibka ragga dad baa markaa wax dhaheen dumarku xaq ma lahan miya ama hilbaha dumarka inta liidata ayaa la siiyaa horta walaalaha waxa aaminsan anigu waliga miiwan ku soo koray mana aan ku arkin rag dumarka wax u qaybinaya dumarku eega wax bixiya يعني xitaa ragga hadii aan siino wax alaalo midka ugu liita hadaan siino raggu anaga ay mar walba maganooyin waliba markii miiga la joogo ragga dumarka ayaa wax soora haday xoolo la qala tahay haday cunto tahay marka anu ma ana arkin dumar la leeyahay hilibka ma cuni kartid kaas ayaa leedahay oo raggu qaybinayo ma ana arkin dumarkuna iyaga xoolaha qala iyagana wax qaybiya marka meesha ciladu ka jirto waxay tahay ragga ayaa hilbaha qaar iska xarima yani haddii si kale u dhigo ragga qaar ayaa hilbaha qaar ka faanay marka taa micnaheedu ma ahan in dumarka loo diiday dumarku wax walba cuni karaan hilibka hadda gabadha gacanta ku haydo ragguna way cunaan dumarkana way cunaan yani raggana way siiyaan dumarkana way siiyaan marka midaan ka faano iyo midaan iska xarimnay midna ma jiro laakiin ragga ayaa waxay dhahan caloosha iyo madaxa waxa ma cuno marka iyaga hilibka qaar raggu ka tagay ha u fahminina marka in hilibka ragga hadii lagu yiraahdo de raggu ayaga hilibka doortay dumarkuna way la cunaan cidina ma diido adduunyadaanan joogno wixiina loo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway adduunyadaanan joogno wixiina loo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway awood ilaahay baa leh amaan rasuulkii baa leh acmaal adduunkan baa leh abaalgud aakhira leh adduunyadaanan joogno wixiina loo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway ilaahintii adeecda awaamirtiisa raacda ilaaliso akhlaaqda ummadda u dhaxaysa adduunyadaanan joogno
way baqdiin ilaahay baa leh ballantayaan la baajin intaan bannaanka joogno barri ha loo shaqaysto adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii way tabaabushaan bilowno hurdadaan ka toosno ilaah u toobadkeenno talaada aynu saarno adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii fimaar jannaad qof doonay thuluudka laylka seexan fiqo ilaahay haystaan thawaabka khayrka waaye adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii way jihaad naftaan ku qaadno ilaahay aan jeclaano iblaysku yuuna jiidan cadaab inoo jahaynin adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii xaaraantiyo xalaasha ilaahay baa xadeeyey naftaan xakamayno xabaalintaan la gaarin adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii khaliiqa aan ka qoofno khatuumadeenna suubi oo khayru khalqillaahi khadku marayna raaci adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii diintaan ilaahay baa leh dariiqna nooga yeelay intii damiir islaan low khilaafka aan ka dayno adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii way dikriga kii badshaaba in loogu dambi dhaafo ajri way loo diyaarsho ilaahay ba ugu deeqay adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii runtaa ha laysu sheego beentaa ha layska reebo waxaana loo ruqsaynin raadkooda yaan la raacin adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii way zakaada xoolahaada haddii aadan haysaabin xaquu ilaada siiyey miyaadan xoog ku haysan adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii zakaada xoolahaaga haddii aadan xisaabin xaquu ilaadad siiyey miyaadan xoog ku haysan adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii way sahlayaynaanu qaadan waxba ina sugaaye sirtiyo beenta dhaafno salaamasaanu gaarno adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii shaydaanka yaan la raacin sharmooye khayr ma sheego shirkigiyo waswaaska shishay ha laga tuuro adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii way salaada iyo soonka waqtiga loo sameeyey haddii aan sarma seegno ilaahayowna saamax adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii way dalaaladaada raacday xaqa daba maryaysay ilaahi kaaga diigay miyuu ku daawanaynin adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii balaalada ad raacday xaqa daba maryaysay ilaahi kaaga diigay miyuu ku daawanaynin adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray
dhaqaalahaadun raadin sidaad qofaan dhimaanayn dhankii cibaadadaada xaggeeduga dhaqaaqday away dhaqaalahaadun raadin sidii qofaan dhimaanayn dhankii cibaadadaada xaggeeduga dhaqaaqday away dulmi lama sala gaaro daacada haddaan lahaynin dabcii kuwii ka yeesho dullaa idin dambeeya halkan beerkii baa yaala beerka dhuxulaha ayaa la saaray aad buu u macaan yahay runtii iskama qaban kartid islaamaha walacana aad buu ugu fiican yahay marka intii walaca waxaan leeyahay beerka halacsada ama beerka dabka saarta dhuxulaha halkan aniga waxaa ku halacsanaya hilib runtii way iga qabatay sidoo kale hilibkan gabdhaha walaca miyiga ayaa samaysta maxay tahay beerku kaliya ma beerka horta badanaa dhuxulaha waa la iska saartaa rag iyo dumar waa la iska cunaa laakiin hilibkan hadda idin muuqda halacsi baa la yiraahdaa ama solitaan baa la yiraahdaa dhuxulaha la saaraa badanaa baadiyaha gabdhaha walaca ayaa markay walaca yihiin samaysta marka qof walaca reerka ma joogo laakiin anigoo de xiisaha hayo oo waxaan ku yiri jeclaysan inaan muuqaalkan idin soo gudbiyo gabdhaha qaar hadii miyiga ay walaca u tagaan ayaa isku dayay marka inaan de xibin hilib intaan jarjaro qorisa u dhaxgeliyo inaan hilibka halka ku soo halciyo aad buu macaan u yahay dhuxulahaas la saarsaaraya laga yaabo qaarkiina si kale u taqaanaan magaalada laftigeeda waa laga samaystaa hilibkan waxa way dad badan oo sameynaya waan arkay laakiin miyigana ogaada hadda reemiyiguna inay samaysteen sidaas uu ku soo baxay macaanka waxaan ku iskama qaban kartid marka gabdhaha walaca miyiga tagana waxaan leeyahay hilibkiina iska halacsada ama iska sosha aad buu macaan u yahay wariga inta yartaa ka soo tuuray halkan waxaan ku sameynayaa wax kale runtii waxaan jeclaystay Soomaalida hore dhaqankeeda si wax loo sameeyay jiray inaan la wadaago qaybtan labaad hadii qaybta hore solitaan halacsi ahayd qaybtan hogeys ayaa la yiraahdaa waa hilib caloosha ariga ayaa lagu dhaxridayaa dabkaas la shiday god baa la qoday kadibna waa ku dhaxridaynaa isagana islaamaha walaca miyiga ayaa sameeysta yani waxaan gabdhaha ayaan ugu talagalay hadii miyiga ama baadiyaha tagaan de gabdhaha uga jiska u tagaa ama cuntada ka xiran tahay inay isku dayaan waa caloosha ariga sida u jeedaan hilib baa lagu dhaxridaya dhowr xibnood hilib baa lagu dhaxridaya wax biyo lagu madarayo waa isla arki doonaa marka isagana waa la hogay dabka ayaa lagu hogeynaya ama dabka ayaa god baa la gelinayaa de sidii fornatis ama umataad yani si kala daaw dhigo waa la umataynaya dadka reemiga dad xadaarad badan waxaan maantay de wax walba casriye maxay tahay fornooyinka aad u isticmaalaysaan dadkeena reemigu de wax walba si kala ayay u dhigtareeyuna cusbaan ku darnay waxyaabo kale xawaajiyaad sadarta ku darsan kartaa adigu hadhow mawduuca marka inta yarta uu gaaban yahay hadii aad ka heshaan insha Allah waan idin soo badi doonaa hilbaha reemiga marka ay sameystaan oo de biyo laanta la kariyo marka xarig baa lagu xirayaa xariga lagu xiri jirin waxa lagu xiri jiray xarig loo yaqaan meeraxda marka geedaha laga diiro ayaa lagu xiri jiray kaas aad u wanaagsan laakiin anagu xarig yar baan saga xirna mar yar ah marka hilbihi halkaas inoogu jiraan de wasla arki doonaa intii walaca waxaan leeyahay soo dhawaada godka yarka ayaa lagu ridayaa qaar baa dhigi doona de hilbaha ciid lagu kariyo ciida hilba isma arki doonaan dab baa laga hoos marinaya yani dhuxulo gabdhaha magaalada jooga xitaa waa samaysan kartaa hadaad ka heshaan dhuxulo ayaa dabkaas ayaa la hoos marin dhuxulo ayaa laga hoos marinayaa dabna waa laga hoos marinaya wasla arki doonaa godkii hadda dhuxulo ayaan ka buuxinay wadinka u jeeda dhuxulahaas ayaa godkii lagu shubay waa ka hilibkii halkaas ku jira calooshii hilibkii ayada isku dhacaamaysa waliba maraq bay dhali doontaa de hilib yar oo macaan oo mataad ah oo de laga yaabo halka ka soo bixi doona oo la arag oo la maqal marka ma sha Allah ciid baa lagu soo rogiyaa hilibka ciid ma gaari doonto calooshaana waxba yani caloosha ayaa ka celinaysa hogeys baa la dhahaa ama de fornays hadaan si kale u dhigno marka waa kaasa dabna waa ka koreeyaa dabna waa ka hooseeyaa muddo 1 saac oo kale ayaa ku deynaysa adigu ugu yaraan 1 saac ama ka badan dabka aad shidayso ayay ku xiran tahay marka adigu aad ku shiday marka halka ay hilibka noogu bislaanaya mawduucana maanta intaanu ahaa walaalaha qaaliga hilbaha sidaan kale waxba la sameeyay dad jeclaystaan waa idin soo badi doona hadii Allah uu wada la idmo qeyr badan baan niirjeeniya hilibki waa kala soo bixiyay wax ciidama la gudihiisa isagoo macaan badan oo mataysan oo deefro ku dhuuqa ayuu ku dhex jiraa marka inta ma sii dheeray doona tan inta ku kulmi doona mawduuc xiga sidaas iyo nabadiino